waa qoys tan yar oo ku nool magaalada Burco isla markaasina ay ku gadaaman yihiin xaalado kala duwan oo ibnaadintinimo. Tirada xubnaha qoyskan ayaa la daala dhacay xanuuno. Cudurka qoyskani waxa uu la nool yahay xanuunka dhimirka ama waalida. Mid ka mid ah carruurta qoyskanina way indhalaadahay, halka mid kalena ay kaga taalo cunaha fiixi, isla markaasuna waqti xaadirkani gaabis ku jiro aragga indhihiisu. Oo qoyskan danyarka ayaa waxa uu dheer waayeelka guriga oo xanuun da'eed uu haleelay. Alla subxaanahu wa tacaala markasta waxa uu la jiraa qoyska istaa kuleeya, isla markaasina isaga gargaara dhibta dhulka guudkeeda ku timaada ummadda muslimiinta ahi. Telefishinka Star waxa uu idiin soo bandhigayaa qoyskani danyarta oo u baahan taakulo, taageerid iyo sidoo kaleeto caawimo ibnaadantinimo uga timaada ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida qeybahooda kala duwan. Xaaladda qoyskan wallahi nimcadoodu aad bay u badan tahay. Waxa weeye horta adduunya waa la iska helaa, laakiin caafimaadka qaaliya. Markaa imika labada dadkaakaa fadhfadhiya, dee ninkan wuu xanuunsanaya, isagu dee waa waalaya, macaanna waa qaba. Inanka halkaa fadhiya wuxuu maxay hatay fiix baa ku taalla oo cunaa kaga taalla, inantana fiix baa ku taalla, iyadu waabay indhalaado waa dam, way indhabeesho fiixdi waabay indhatirtay. Deedna ishii u dambeysay, ishii hore markay bashay tii u dambeysay waxa la dalka gudisa waxba lagama qaban kara dibadda mooyaane. Dadna reerka awood way u waayeen, dee meel lagu geeyo oo lagu qaado waa la waayey. Inanta sidii bay deedna ku indhabeeshay. Inankan indhihiisu isaga waa marna saasi dibadda bay imanayaan, marna way noqonay, hadda way yar sheekheen. Aragtidiisu waa yartay, aad bay u yartay aragtidiisu. Waba ma arkayo habeenkii xitaa subax badanaa ma socon karo oo meelo badan baan waxba ka arkaynin. Markuu wax eegaya saasuu indhaha u saaraya, indhaha dushooda u saaraya, iskuul ma dhigto, malcaamad ma dhigto, wuxuu uga hadhayna waxa weeyaan awooddii indhaha. Marka wallaahi dee nimcadu aad bay u badan tahay. Halkan odayta shaban baa isaguna yaalla oo maxay taysana dee maxay tahayan odaygu weynaa woogood ahaaya. Dee nimcadoodu wallaahi aad bay u badan tahay. Hase yeeshee hawsha u weyna maanta u baahan yahay waxa weeyaan wax ka qabashada indhaha caruurta iyo fiixdaas laga soo qalo. Inanka fiixda ku taalla hunguriga kaga taalla waxa la yidhi haddii aan degdeg looga shaqo wax looga qabanin waxba indhihiisani way beeriya una akhri ka dambe oranaya. Marka haatantan waabay beesheeba, laakiin hadda tan unbaaba u daran, kan unbaaba hadda u daran ka baqayna isaguna indha beelo. Xaaladan qoyskan dakhli ahaan yay ku tiirsan yihiin? Ilaahay bay ku tiirsan yihiin. Ilaahay awood leh ayay ku tiirsan yihiin. Xaaladda iyada waad aragtaa. Xaaladda iyada anigu bayd ma lihi, kurina ma lihi, dulsaar baan ku hay meesha. Dikana waan ka jaba magistratan wadadba mariir halkaasii foon baan ahaa. Indhuhu waa la mid indhaha, taasoo mar lay jeexay yangiira loo dhaqaaqa. Dadka meesha jooga badidiisu wax wada indhala iyo wax aan hadlay ma weeye. Dadka muslimiinta idin daawanaya waxaanu ka codsanaynaa hawo maanu ka codsanaynaa muslimka, waxaanu ka codsanaynaa dadka oo ummadda muslimiinta ahi waxaan ka codsanaya inayna soo caawiya xanuun waxba haya iyo wax dad wada tabcaara baanu nahay. Gebiga iyaguba wada tabcaana. Dee ilaahay ha noo sakhiro ummaddiisa, oo ilaahay ha noo kii sakhiro. Ilaahay sakhiraad baanu ka barinay. Xaaladda iyadu dee waa iska barakaysan tahay, waa iska barakaysan tahay, waa iska barakaysan tahay. Dee ilaahay unbaanu u noolay xaggiisa. Dee caruurti waa kan, kan waa kan, waad arkaysaa midabkiisa. Inankanna fiixu indhaha ka qabaado, isaguna waa iska bilaamicle. Tanu waa bukaan oo iyana waa la mid. Dee waxaan anigu waxaan ahay dee qof gabowdeed oo cimrigeed soo jirta oo jirto shaqo ku tari maayo, wax shaqo aan u tari karayaa ma jirto. Dee ilaahay iyo ummaddiisa aanu baryayna, ilaahay iyo ummaddiisa iyo baanu baryayna. Markastoo in isaga naxariisano dhulka guudkiisa, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga naxariisanayaa samada. Qof kastana miisaanka xasanaadka ayuu ugu darayaa wax yar
أو كتر ولالكي أو حالد نلوليت أو أدغيرونتي أي هايزوتو وحن ولالها مسلمين تا دافاها دوني دو كونول موقال كنو غاري دونا نسينا حاليس لو قاعد سنينا إني بدباديان ويوح كتران إلهي سبحانه وتعالى بدبادي له حالد قويس كان هاقو درنادان أولاداس إندها بشي مستقبل كودي إيا أيهودي نلوليت بو كحرين هاي إندهاس إن قارناي بيالين با قارنا وقت حاضر كان حالد أدو كسوغيهين sidoo kale waalid kale ee dadka waaweyn ee jilicsan runtii la waxaan idinku codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad bayna soo caawisan faamilka wixii tabarucaada ee aad u garataan ee aad ku taakuleen karaan ay ugu soo hagaajisan telefoonka la idin kala soo xiriiray ee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku gubaabinaa inaan sunu xariisano si Ilaahay subhanahu wa ta'ala inagu naxariisto